Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan baaqiyaarta hawada naga daawanaysay kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo ku sugan tihiin kuna soo dhawaada barnaamijkeeni googooska hodahan oo kale idinka yimaada shaashada TV-ga Star TV alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigoo ah maxamed muuse jaamac haldoor todobaadkan iyo barnaamijkeena waxaa inoogu martiya oo aan ku wareysan doonaa cabdilaahi cabdi nuur oo ka mid ah dhallinyarada ugu firfircoon dhalinta Soomaaliland gaar ahaan magaalada Ceere Gaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Cabdilaahi, ugu horeyn ku soo dhawow barnaamijka iyo weliba Star TV. Maasha Allah walaal. Aad baad u mahadsantahay Cabdilaahi ow, ugu horeyn dadka iyo Cabdilaahi isbad Cabdilaahi Cabdi Nuur waa kuma? Cabdilaahi Cabdi Nuur waa shaqsi ka soo jeeda gobol Sanaag gaar ahaan magaalada Ceere Gaabo, ku koray, ku barbaaray, waxna ku bartay ilaa dugsi sare. Waxay ila tahay intaasi iga filan barashada Cabdilaahi Cabdi Nuur. Cabdilaahi ow, waxaad tahay wiil leh xadidnaan awoodeed oo dhanka dhaayaha ah. Marka arrinkaasi Cabdilaahi ow, ma waxaad uurkii hooyo kala soo baxdayba mise wax gadaal iyo dib kaaga yimid? Maasha Allah walaal, waad mahadsan tahay maxaad. Saad sheegtay waa run. Xadidnaan awoodeed oo xagga aragga ah waan ahay, laakiin saan hore u soo sheegay waxaan ahaa shaqsi ku dhashay Ceere Gaabo, kuna barbaaray, waxna ku bartay. Runtii inteeda u badan midha waxa la oran karaa shaqsigu marka uu dhaayaha u waayo wax ma baran karo, laakiin sida xaqiiqda ah waxaan ahaa qof markiisii hore awoodda aragu ay shaqaynaysay, waxna arkayay baan ahaa. Isla markaana saan soo sheegay dee shaqsi wax ku soo bartay ahaa, tan aragga xadidnaanta ah ma yahayn waxaan ku dhashay, laakiin waa wax gadaal ka yimi. Muddo iminka shan sano ah ayuunbay awoodani xag rabbi kasokow, qadar xag rabbi kasokow ah ay ku maqan tahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, kullu shay bilqadar, wax kastina waa qadar, waana ku faraxsanahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka Cabdilaahi ow, dhakhaatiirtii aada la xidhiidhay xanuunkan dhaayaha ka asiibay maxay ku sheegeen? Wax walba sabab bay leeyihiin iyo reason. Waa run walaal maxaad, wax waliba way leeyihiin. Wax keena ama wax ka dambeeya inta u badan kolley wax kastaba awoodda rabbi ayay ku xidhan tahay, wax kastina waa qadar saan hore soo sheegay. Allah ayaa garanaya sababta ka dambaysa. Inagu bini aadan baynu nahay, awooddeenu waa iska gaaban tahay, balse haddana markaan kolleyba inta u badan aan dhaqdhaqaaq fara badan aan sameeyey oo xagga bini aadanka ama dadkan ka shaqeeya xagga caafimaadka siba aragga intoodii ugu badnayd runtii waxay isugu soo gooyeen ama ay ku soo biyo shubatay arrinta tani inay tahay ka dambeeyeen Air Force oo ay keeneen koos gareeyeen xagga xididada xagga dambe ah. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waana ku faraxsanahay. Alxamdulillah walaal, aniguna kula faraxsanahay. Cabdilaahi ow, Cabdilaahi ow, haddaan su'aal taasii daba dhigo, waxaad sheegtay in nervous ay dhakhaatiirtu ku sababeeyeen inkastoo qadar rabbi iyo qoraal uu yahay, marka ma sheegeen in aad sidaadii kusoo noqon karto oo la daaweyn karo, mise waxay sheegeen in aanay dawo lahayn dhaaya la-aantani? Bal labadaa dadka u kala iftiimi Cabdilaahi ow. Walaale Haldoor, sidaa aan ku sheegay maritaanka aan marayay dhakhaatiirta, runtii intooda ugu badan waxaan filayaa inta dalka weliba min Hargeysa Burco ilaa Ceere Gaabo intaan marayay, runtii
waxay isugu soo biyashubteen in aan dalka waxba lagaga qaban karin aakhirkii taasoo ay meel ugu dhow ay ku sheegeen Malaysia ama Hindiya in wax lagaga qaban karo wayna ku soo noqon karaan sidoodii inta ugu badanay saa ay sheegeen walxamdulillaahi rabbil caalamiin insha allah khayr bin ka rajayn doonaa insha allah waan rajaynayaa mar iyo maalin maalmaha ka mid ah inay taasi dhacdo cabdullaahi ow waxaad soo martay nolol ka duwan tan iminka aad ku sugan tahay oo ah nolol aad dhaayahaaga iyo aad meel walba ku tegi kartid adoo qofna aan caawimo ka sugayn haddaad isbarbar dhigto noloshii hore ee dhaayaha lahayd ee indhaha lahayd ee aragga lahayd iyo noloshan aad waxba arkayn laakiin qalbigaad wax ka arkayso bal dadka isu barbar dhig cabdullaahi ow iyo runtii markaan waxaad taa hore soo qaato waqtiyadaa hore run ahaan markaan waxbaranayay kulligii qof baan lahaa waxbarashadiisu keliya ayuu caddahay isla markaana ku hamiyaya inuu meel ka gaadho inkastoo aanay iga gooyin weli oo aan ku guda jiro heerkaas aan haddana ku jiro inaan waxbaran karo anoo oo dhaayahani ay xadidan yihiin haddana kolley tii hore markaan soo qaato niyow markaan saa u eego allahwi bullaci bay iga dhammaan jiray waqtigu laakiin iminkase waa ay xisaabsan yihiin muxuu kaaga baxayaa maxaad ku qabanaysaa maxaad cid uga faa'iidaynaysaa adiga maxaa faa'iido oo kugu jirta runtii noqday waqtigiiba mid ii kooban oo aan ku xisaabtamayo daqiiqadii waxa ay ku baxayso iyo halka ay gelayso ama bulsho aan wax ugu qabto ama aan anigu wax isugu taray wax ii xisaabsan weeyaan baan leeyahay noloshaas noloshaan iminka taan aan ku jiraa balse taa hore saan sheegay waxay ku soo bixi jirtay allahwi wallacid ayay ku soo dhammaan jirtay haa oo noloshii baa jadwal samaysan tii horena waxaad sheegtay inaanay ku qaabaysnayn oo dhallinyaranimada iyo ciyaar ay wax walba kugu dhaafi jireen alxamdulilah waa waayo aragnimo soo korodha baynu odhan karnaa cabdullaahow su-aasha kale ee aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye badanaa iminka halgeysaad ku sugan tahay oona waraysigan kaaga qaadeenna deegaankaaga iyo halkaad ku nooshayna waa ceelgaabo masaafada intaa leega intaasi oo kilomitr markaad safarka gelayso micid baa kugu wehelisa oo kula socota mise keliga baa safarkaa dheer gala walaal waad mahadsan tahay maxaad waxaan filayaa markaan hadda qiyaaso safarkanaan iminka maraya kii buqlaad buu marayaa aan ku safro min ceergaabo min barco min hargeysa min ilaa boorama aan safaro ugu kala baxo laga bilaabo 13 intaa safar baan ku jiray waxaa laga yaabaa sanadkii 5 jeer 6 jeer inaan safar galo ayaa dhici karta ma aha mid aan cid garabsanayay ma ahayn laakiin waxaan ahaa mid aan anigu shaqsi ahaan keligay ku baxayay runtiina alxamdulilaahi rabbilcaalamiin safar kasta aan galaa wuxuu noqdaa uun alxamdulilah mid aan ku guulaysto qof kastoo hami leh oo isyidhaahdo hamigaaga gaadhna waqti kasta ha ahaato kolley dareenkaas waa mid isaga guba aakhirkiina waa mid isaga usoo banbaxa si uu u midho dhaliyo kanu dareenkaygu ahaa inaan aniga keliya wax qabsan karo waxna awoodi karo meelna tegi karo aniga keliya ayuu ugu koobnaa runtii waxaad moodaa inuu hadda soo ifaxo dadka inta ugu badani markay horeystaan waxay dhahaan aniga saad u gashaa safarkan runtii laakiin aniga waa mid ii gaaro waa awood aan anigu leeyaho aan dadka dheer ahay markaa kolley cid aan garabsadaay maysan jirto inta ugu badan safarada aan gelayaana waa midaan aniga shaqsi ahaan keli ahaan aan ku galo waqti kasta kan ugu dambeeyay haddeer aan hargeysa ku imi ma ahaane inta kale oo dhan shaqsi anoo keligay aaba gelayay marka cabdullaahow aan kaa dhex galay ma jiraan inta aad safarka gelaysay min boorama min ceergaabo oo deegaankaaga halgeysaad hadda joogto burco wax caqabada oo kula soo gudboonaaday inta aad safarka oo aad xusi karto inkastoo aan lahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin caqabadaha ila soo kulmayay aad bay u yaraayeen
balse hal mar un baan filayaa wax caqabadaan oran karo baa igala kulantay safarkii baan filayaa tobnaad ee aan galo inuu ahaa waxaan ugu soo socday Hargeysa aan filayaa safarka runtii markasta oo aan anigu soo raacayo baska inta aan ku dhex jiro waxaan dayaa inaan ka barto bulsho cusub meesha kaliya ma aha inaad maal kaliya daydid laakiin cidda la maal gashada waa maskax bulshada inaan maal gashado kabacdina ay iyadu waxay tarto un baan inta ugu badan focuska saaraa ama aan awoodda saaraa marka kaasi waa midkii kaliya ee aan rajaynayo aan isleeyahay waad ku guuldaraysatay inaad bulsho cusub ka baratid goobta iyada runtii waad garanaysaa burcaan ka soo baxay burco gaadhu marku ka soo baxo duhurka wax laga yaabaa lafaruug iyo meelaha inuu ku soo beegmo qadada runtii maalintaas awoodi maan helin inaan qof garabsado oo aan idhaahdo abalbaska hore yare gaadhsii hoteelka markaa kolley maalinta jaaniskii waan seegay baan filayaayo inan bay igu soo beegantay awoodna aanu yeeshana waan garan waayo inaan idhaahdo abal hore ay kaxay dhowr jeer waan isku dayay qaar hore waan iyagu waan isku dayay laakiin waxay ahaytay qof aamusan bay noqotay oo aan bulshaawi ahayn bay ahayd markaa kabacdi waxaan isku dayay inaan aniga keligay aan tegi karo hoteelka kana soo noqon oo isdabalto ha oo aan isdabaro alxamdulilahi rabbilcaalamiin midbaskii waan ka tegay hoteelkiina waan tegay waxay noqotay hoteelkii gudihiisii saad farxal u doonataaba iminka noqotay markaa ay taagan tahay farxalkii markaa gudihii dadkii joogay un baan idhi waa bal iyo biyaha horey gaadhsii qof aragga waayeelka ah baan ahay bal horey yare gaadhsii biyaha runtii inan baa horey kaxeeyey uu gaadhsiiyey farxalkayga baan iska soo qaatay haddana waxay noqotay yaa ku gaadhsiiyey kursigii haddana sidii si leeg mid kale un baan garabsaday kursigii bay geeyey aakhirkii wixii aan dalbanayo dhammaystay waxay noqotay haddana ka kaceed sidiisa leeg hadba qof saan u soo waday un baan haddana idhi bal miiskii lacagta igey lacagtiiba miiskii baa la geeyey lacagtiina iska soo dirsaday aakhirkii waxay noqotay haddaba yaa ku geynaya baski ilaa idankii maanan garanayn inaan reer ceergaaba aan kula kulmay laakiin dee ilamana socon baskiina ma garanayo waxay noqotay inaan idhaahdo anaa isdabaraya ka bax laakiin wiilkaa isgaranaysay ahaa waan isgaranaynay waan isgaranaynay kabacdi markaa isna gaadhigba ka tegayay sibu u degdegay aakhirkii waxay noqotay inaan baskaygii doono anigu ilaahay iidankii waxaan socdaba bas saddex bas markaan dhaasay kii afraad ayuu baan tegay kabacdi waan galay kursigii aan fadhiyo i calaamadsanaa baan hore u galay waan gaadhay kabacdina waxaan markaa waxaan sitay laabtoonis iyo shindadeeda dharka garabka un baan sitay waan eegay mise waa isagii alxamdulilahi rabbilcaalamiin safarkaasina caqabadiisii aan islahaa waa caqabadna taas un bay ahaydoo alxamdulilahi rabbilcaalamiin ilaahay wuu igu hanuuniyey baskii aan ka baxay isla markaana anuu nabad qabo si toosa alxamdulilah mar walba cabdillaah waxaan ilaahay kaaga baryaynaa inuu ummadda iyo dadkaba hooyiyo aabe kaaga dhigo haddaynu halkaa kasii socono cabdillaahiyo waxaa jira dadka waxaa fikrad ah in qofka naafada ahi uu yahay qof aan waxba qabsan karin dadka qaar ba aaminsan dadkoo dhan ma aha marka cabdillaahiyo mar haddaad noloshii hore ee socodka iyo orodka ah wax ka soo aragtay ood noloshan iminkana aad ku jirto wax badan ka korolsato ood ka garanaysid maxaa dadka naafanimo ugu sheegi lahayd ama ugu micneyn lahayd naafanimadu maxay tahay cabdillaaho dadku horta ilaahay markuu qur-aankiisa ka hadlayo runtii ereyga isaga ama qaybta aragga ama waxay doontaba arag siiba arag ahaan markaan ka hadlo muu oranin waa kuwa araggu waa kuwan aada wax ku arkaysid keliya laakiin meesha keliya qofku wax ka qabsan waayaa marka uu waayo waxa weeyaan waa qalbiga markaa kolley shaygan iminka ay tidhaahdo ama naafinimada marka laga hadlayo waa qof xoog leh oo soconaya oo araqaba oo wax walba ay u dhammaystiran yihiin oo isla markaa aan waxba qabsan karin anigu kaasaan odhan karaa waa naafo laakiin shakhsigan ha ka maqnaato wax waliba ha ka maqnaadeen hadduu isku dayayo inuu wax soo kordhiyo ama wax qabsan karayo ama uu doonayo inuu meel gaadho meeshii haddana uu baawarka saarayo inuu gaadho oo uu waddadeeda qaadayo haba ku soo adkaato ha bedelo ha ku soo adkaato haddana shakhsigaas ma odhan karo anigu laakiin waa shakhsiga lixaadkiisa a u dhammaystiran yihiin isla markaana aan waxba ku qabsan karin kaasaan anigu
oran kara marka waxa weeye waxa weeye qofka xubin ka maqan tahay ama xubin la ma aha naafnimo aad leedahay ma ha ma een abdullahi waxa jira iminka een waqtigan waa waqtiga casriga bay dadku dhahan weeye marka waxa la isticmaalaa waxyaabo badan oo dhanka haday noqoto tiknoolajiyada marka een mobile-ki baa ugu horeeyo dadka soo gaaray taleefankii marka iminka waxa la isticmaalaa social media wax dadku ugu yeeraan balaha bulshada haddayna soomaali ahaan u dhigno kuwa ma ku saameeyeen oo ma isticmaasha cabdillaahiyo haa waan isticmaalaa ha yaraato muddadu laakiin waan isticmaalaa kuwa isticmaasha haddaad magacyadooda cabdillaahow noo xusto runtii ama whatsapp ha ahaatee ama facebook ha ahaatee ama manager la sheega ha ahaatee isticmaalaa sidoo qofkan araga qabaa oo uu isticmaalo si lamida uun baan u isticmaalaa sharaxaad bulshadu midhaa waxay u qaadanaysaa hadal ahaan haddaan halkan ka idhaahdo inaanu faa'iido u yeelanayn laakiin inaan tusi karaa midhaa ka wanaagsan ku tusi karo wixi isweydiinayaan dadkeennu umay baran qof leh xadidnaan awoodeed oo dhanka dhaayaha ah inuu facebook iyo whatsapp isticmaalo waa wax ku cusub hadday qaar arki jiraanna waa meesheeda laakiin badanka haddaynu dadka ka hadalo ka cabdillaahi ow saaka waxaa jirtay subaxii markaynu ballamaynay aan kula soo hadlay fariin aan kugu soo duubay whatsappka fariintaa cabdillaahi codkeedii ma dhegaysatay marka waxaan jeclaystay inaan tusaale uga dhigno dadka inuu cabdillaahi isticmaalayo oo whatsapp uu leeyahay facebook isticmaali karo sida qofka caadiga ah marka cabdillaahi ow waxaan kaa codsanayaa haddaad awoodo inaad na dhegaysiso codkii aan saaka kuu soo duubay markii aan ballamaynay waraysiga ka hor calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu cabdillaahi cabdinuur inaadeed xalaytooda wallahi feedback ka dhacayo kabacdi imkan arkay jawaabta su-aashaada asalaamu calaykum aniga kaa qaaday inaadeed xalayna kulamaan soo hadlin waan ka xumahay laakiin mar dhowaan taleefonkaala soo hadlayaa akhyaarta hawada naga daawanaysaa intiina gadaal ama dib nooga soo biirtay waxaanu qaybihii ugu dambeeyey waraysiga aanu ku guda jirnaa aanu la yeelanaynay cabdillaahi cabdi nuur oo ka mid ah dhallinyarada somalilan gaar ahaan magaalada ceelgaabo cabdillaahi waa wiil leh xadidnaan awoodeed oo dhanka dhaayaha ah cabdillaahi su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye sida igu maqaala ah waxa aad ha waan ku sii wadi karaa soo ma mise waan soo wada celiya cabdillaahi su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxa weeye waxaad su taagtay sidii aad dhalinta kula midka ah aada wax ugu qaban lahayd ama aada dadaalkaaga inuu waxuun ugu biiran lahayd marka waxaad ii sheegtay inaad waddo in dadkaasi loo sameeyo iskuul gaar ahaan dadka aragga xadidnaantu ay ka haysato marka bal adoo faahfaahin kooban arrimaha naga siinaya ku soo dhawo bismillaahi raxmaani raxiim waad mahadsan tahay walaal maxaad haldoor waa run oo weyna jirtaa inaan isku dayo bal hadda inaan wax tari karo bulshada ila midka ah siiba weliba ariga waqtiyadan aan ka soo bilaabo 2015 dhammaadkiisiila 16 waxaanu isu taagay bal hadda dadka aragga baahidan xadidan aragga qaba inaan bal hadda say u heli lahaayeen waxbarasho maadaamaan anigu hore aan waxbarasho qayb ka mida aan u soo qaatay inay iyana bal hadda dhulka ka soo kacaanoo intaa in leeg xitaa inay soo gaari karaan bal inaan isku dayo hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun horta isku mid maahaba cidda cilmiga leh iyo ciddii aan lahayn aqoonta qofkana siduu cilmi u heli lahaa inaan raadiyo unbaa igu kaliftay markaan meelo badan oo waxbarasho breelkii dugsiga hargeysa breelka markaan arkay caqabadaha ka jira inay bal hadda gobollada kalena ay ilbixi karaan oo ay heli karaan waxbarasho lamida tan hargeysa dhallinyarada hargeysa arag dadka arag xadidan ee hargeysa ay haystaan mid lamida inay heli karaan
isweydiiyey xaggee bay ka bilaabmi kartaa oo arrinkaa isaga bilaabmi kartaa waxay noqotay meesha ugu suurtagalsan ee ka bilaabmi kartaa inay tahay togdhe magaalada Burco taasoo ah caasimadii labaad Soomaalilanta taa marka laga fahmaan islahaa ayaa laga fahmi doonaa halka aad ka soo jeedid aad u dhalatay oo ah gobol Sanaaj marka Burcay noqotay inaan ka bilaabo dadaal fara badan oo aan iyo juhdi fara badan oo aan geliyey aakhirkii waxaan helay dad iila diyaar ah oo iyaga laftooda uu hamigan ku jiray balse la aawayga u maqan taasoo aan ay ka mid ahaayeen dhalinyaradii halkaan qayb ka mid ah oo iyaguna u taagnaa arrinka inaan ka midi ay sideetay fekerkan balse aa u lahayd weygii aa u mari lahayd saariyan wax baa la dhahaa musafe magaalo nasre kayse adna aadan maray xertaasun baa ka mid ahaa oo iyana laftoodii igula soo biiray hamiga isaga ah hamiganna waxaan ugu magac daray uun daryeelka naafada iyo dugsi geyntooda waqti dheero aanu falanqaynay oo aanu wadnay oo aanu tashiye ka yeelanay aakhirkii waxay noqotay inaanu dhaqaajino sidii ay waxbarashada dhallinyaradaasi ay u heli lahaayeen markaa waxay gaadhay inaanu tallaabo tallaabo aanu kor u qaadno inaanu dadkii ururino bay noqotay markii hore caqabada ugu weyni waxay ahayd dadka saa loo heli karaa dadkii waxay noqotay caqabadii dadkii markii la helay waxay noqotay raadintii haddaba bal qofkan araggaayay dee maaha inuu muraa loogu soo samurad inta wax loogu dhajiyo wixiida qof maadaama aanu arkayn in qalabkiisi haddana la raadiyo in haddana la raadiyo goobtii in haddana la raadiyo baskii qaadi lahaa geyn lahaa meesha ka soo celin lahaa in la raadiyo waxaasoo dhan oo isla raaraadin bay noqotay in la galo adigu arrinkii waxay soo istaagtay guntii iyo ganaanadkii dhallinyaradaasuna iyagoo ay ku mahadsanaayeen dadaalka iyo kartida ay geliyeen oo aniga oyga bayga wareegtay markii aan iyaga helo iyagaba arrinkii xilkii la wareego arrintii dhaqaajiyey marka waxay noqotay inay gebagabadii soo istaagto haddana markay gebagabadii arrinkii ku soo dhawaaday waata dalkii ay ka dhaceen abaaro waata haddana uga dambeeyey cudur sidii kale Burco aad garanayso uu ka dhacay ilaa iminkana weli lama gaadhin inay ku dhaqaaqaan waxbarasho ay u dareeraan oo meelay ka dhigan karaan arrinkaasi isagu halkaasu marayaa maaha markaa kabacdi gobol Sanaaj inaanu wareego anigii bay noqotay taasoo magaalada Ceergaabo taasoo ay noqotay inaan haddana halgankii halkii ka sii wado aan Ceergaabo lafteeda aan ku abuuri karo dhallinyarada kabacdi markaan fikirkooda la qaato inay iyana fikirkayga la qaadan karaan taasi waxay sababtay inay iyagiina diyaar u noqon karaan in Ceergaabona hamiga hami la mid a in laga bidaabi karo dhallinyarada aragga ah iyo kuwa kale cagaa iyo kuwa laba dhagaa inay waxbarasho heli karaan inay u dhaqaaqaan oo ay diyaar u noqdaan haddana weli maanaanu bilaabino iyagu woo wada dhallinyaradu woo diyaar laakiin barnaamijkii dejintiisii iyo dhaqaajintiisii waqtigii anaa layga sugayaa insha allah waxaana rajaynayaa waqtiyadan soo socda insha allah ilaahay idankii inuu kaasina bilaabmi doono oo ay dhallinyarada kasta oo baahi dhan kastaba ha ahaatee qabtaa inay heli doonto waxbarasho inta aan anigu ka helay in leeg ah insha allah waa hamigayga ka daali maayo ka fadhiisan maayo insha allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Cabdillaahi Cabdi Nuur, adigaa mudan oo mahadsan iga ajiibay in waraysigan aan kula yeesho. Ilaahay ha ku sharfo, waan ku leeyahay walaal. Daawadayaal, intaasina waxaynu ku joojin doonaa barnaamijkeennii googooska oo anigu soo saare ka ahaa. waxaan mahadnaqayaa dhanka farsamada, habaynta iyo qurxinta barnaamijka, iyo weliba kamaradda Maxamed Cali Saalax Maax. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa gasimaha Star TV Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo barbaartii Star TV oo isku duuban dhammaanta, iyo waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.